مركا دكتور علي بابو اديك سياسي بات هاي محاضر انت مركا معنيه كو جكوينك هويه كو جيره نفسدها waxaa dadka isaga dhigay in aad dadkii aad u heelinaysid oo aad difaacaysid ustaad abdullahi muuse afka samayso ceeb ani af ma sameeyo ilaahi baa afka suubiya ilaahi baa musawir ah afka hagaagsa ayaa idhiil ahayd dad macni af soomaaliga taqaanid hadal hadaa taqaanid inaan kula murmana maahan garta waa gar gardaradana waa gar waxaan ula jeedaa saddex jir ayaa afgooy lagu kufsaday aan u hadlayna habeen iyo maalin afgooyana adaa ka soo jeeda haddii digil iyo mirifla la yiraahdana mirifla waa cunug digilna waa aabbihii adoo aabbihii caruurtaada lagugu hor kufsanaya buulo mareer midda ka taagan habargidir maalin ilaahay keena gabdhahay kufsataa way cashuurataa shalambood midda ka taagan waa ogtahay guutooyinka shabeellada hoose jooga nin digil iyo miriflaa taliya kama ahan cali baabo haddana ma hadlaysid لكن أفر إلا باتن ساعدود ويل كاقا إلهي كتصي وهوية يور إسكان دهاي أساقو حيو كلية يهي لفتا قرين قبر ده هذا يان لغو هر وسن أيو كدها لفتا قرين أدنو حالي هذا هاي قبر ده إذا لغو هر وسو أنيقان هلا يقود دارو هذا مفهم إيسا عرور تيد هلا وس وسو سيدي الربعان اللي يالو نغار ليه ساسو هاي هذا الكاقا سيدي أسنا صحما أهن قف كدو ولي هاي walaalkii saa u fayow marka aad u aabeen aad tahay hadii aabeen adigoo ah markayse aad duliga ogoshay anaga ilmahaaga aanay ma ogolin marka damiirtaas ma lihin dhalinyaradana damiirtooda sidaas ma aha dhalinyarada digli mirifle maanta ma qaadi karto in ficooda uu gabdhooda ka hor kufsado wiilka hawii dhuusa mareeb isagaa ka taliya nin digli mirifla isbaaro uma taalo wiilka digli miriflana ma ogolaan karo أفجوي يا مركا يا براوة يا ماركيس ولوين يا قريولي إن ويل أساجي ساعة أو قبل كل كيما إسبارة ولد تولاشيس أو كوكف صدر أدنو حال هذا هاي ما يهلا كوف صدر أو قلو مركا لأن يردي أديجا إزديدا لأن يردي يا أديجي وإز عرور تادي أديجا إزديدا دكتور علي بابو to be honest رنتان كل شيء جاية مركا حقو حشابان كل دي لها أنا كم عايايو لكن حقيقة أنا كل شيء جاية شعب نمتيه دون سياسي أتاي قفك سياسي أنا سيقد بولي فيري نينك هوي لول كيسي لو ما هيستو غرغرت أنا معني كم جرو لكن أديك سياسي هوي أديك سياسي كي ديك اللي مرفلا تاي تولى ده هذه أيا غرغرت أنا معني كجرتا كيف جن لهنا وده بتاعي أنت هاي كيف قتاي بعد أقوش هاي marka saw ma wanaagsana inaa is soo saxdid marka doktor Cali Baab garmata ay bismaahan lafta gareen wuxuu ku leeyahay dakadaheena waa furanayna anaga macni hawiye nooma maamulahay Soomaali cid dhulkooda lagu haysto dhul bahanta iyo waxa ka jira digil iyo mirifle iyo dan wadaag dhul bahanta hadda waa tan is u xoreynayo digil iyo mirifle dhiman digil iyo mirifleena iridaada fadhiya ay did soo ku soo gudbaado afgooyey jooga laba macni digil iyo hawiyo dhan digila shan jeer badan mirifla marka laga reebo garre kaliya ayaa afar jeer wuxuu ka badan yahay hawiyo dhan seel lagu soo maray iridaasi laba boqol afartan iyo toddoba kilomitir sidee hawiye is oo duulaan oo baydhaba afar doodka gabdho ku kufsaday siduu uga gudbay dhiil boqol uu ku tagay maxaa ilmaagu ilaa shan weys haddii aa ilaa shan weysay hadda in lagu xoreeyo maxay u diidanta marka cali baab wuxuu yidhi aadan lafta gareen u sheeg shacabka go-doonka ee cunaqbataynta iska dulqaada iska dulqaada adiga cunaqbataynta kuma jirtid miya aan iska dulqaadno kuma jirtid adiga waa ka baxsan tahay miya macnii caruurtaada haddii cunaqbatayn la saaro adi ma ka baxsan tahay yacni adiga marka ingiriiskan jooga ice cream aan cabaya ma saasa macnuu af gooya doomanka laga gooyey oo habar gidir doomanka laysugu gudbo ay xaraysatay suuq ay xirtay habar gidiri abgaal yacni shaqo ma kulid shaqo ma kulid maxaa go-doonka baydhabo kaliya maa go-doonsan
ما أف جويا أوجد بكرتا أو دقلي ما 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 برا وا أوجد بكرتا مركا ما حضرة أوجد بكرتا ما أرك سواجد ما ديسارة أوجد بكرتا أفرو ما برنيرة أوجد بكرتا معني بردالي إحنا قاضون ك استيت كأقولنا قاضون صن أنا مركا ماشى أفيرني استأني ما جرنا على باب مركا معني جرنا ورأف جويا ما أرك تعذق أف جويا قدوميكا ku xigeenka yaa waa isbaarooyinka 13 ka boondada boodboodka ilaa iyo bar ismaaciil digli mirflame ay u taala walba xataa adiga isbaarada ma dhigatid kuwa isbaarada gurigaaga dhigtay inta u nacmlaynayso adiga ma dhigatid oo deegaankaaga isbaar ka qaadid salbalaar shalay aadan idinka keenay maantana waraaqo ku soo magacaabooya hadana cawaaday afgooy yaa degan سيكو مرين أفقو يسو بقرطو يدى قلدي مدقنا أدي سو مجوكتي علي باب إريد ديقلي مريفل لغا سو أقلو إلاي كسماي إلاي بقول ديل بايدابو أدي سو مفديد سيلو قسو قد بي تسالي قال كعيو هوية يداروت با درسا دير با نحلان كجرت كورن هدي قال كعيو لغا طلابو برتين للا دافو garow la dhaafo dan goray ka yak qarna macne hawiyo dadku xasuuqo sheerbi u gudbo sanjil ilaa iyo alxamdulillaah arbo boosaaso hawiyo hadduu qabsado dad uu ku soo laayo eedama waxa iska le Cali Saleeban Ugaar Saleeban Siwaqroon Dishishe waxa iska le markay samacne Cismaan Maxamuud hatta Ciise Maxamuud male eeda waxa iska le Umar Maxamuud ba qaadaya بكاس إريد داس ساقا فردية لكن هدي داروض لوغا سوى قلو معاني قاريواء سوى أخرون باقا ديس هدي إريد دا أفردي دي سيلو سوى مري سيلو المها معاني لو سوى إريد لو سوى جيري أو لو بابي هذا كمسولة You have the sanction مركز ساقا وقد وقت بدانا كو قليي إنا انتا سوى وقت كو قليي مهان لكن إنا لولكا قد عصو ضدكا قد عصو المها إلا شو عيب مهان على بابنا وحان جعلان لها يعني اللفتة قرينة وحان جعلان لها إنا أدو عيسى بكاس آرى ريبوها لو آرى ري أنجيري لهين إنتان هذا اللي قفان تماي حتى لما هيستين كرسيك هذا أرادي نيسيد لحذن يكو حلي بانا لين نحي آلا ذا حتى مجرتين سود ما آذن حيرتين مركا إسكو سوى دوب اللفتة قرينة مصيبة كوا شبه الله دوسي لكن شريف حسن أورون مانو هذا شريف حسن أتعشاه شريف حسن أورون ساسا نبري ماهنو يعني شاب الله دوسي شريف حسن أوين أكسن لفتا قرين أمرونا انت حسن نبري ساسا ومان لباتن إشان دولار أكو شقينا يمركا دي لباتن إشان دولار إيه شاب الله دوسنا شاب الله دوسا بدن شاب الله دوسا وين انت حسن ربا إنان علي باب ماركس السياسي قاسي آن معني أقود دبين أنو شعب ولا ليال حسن شيخ محمود واو بودي nimankii mucaaradka waa uu ku booday odayaashayna waxa weeye Somaliland way ka yimaadeen nabad aan qaadanay u sheegay leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda fillada ay soo galeen ee markayse waari kowna iscasilaal hadda loogu yeeray waxaan rabaa inaan sii daayo macni walaal codkiisa assalaamu calaykum alaadan salaan kadib maxaarabina codkan ii sii deeyso waxaan maqlay kildaa cunna qabteen in la saaray beedhabo oo hadda maaragtay isbuuc dhan tahay 7 bari maxawaarintan waa history repeating itself hadda xasuusta kilaa iyo dadkani markii cunna qabteenta la saaray waxaa lagu saaray in horta baqaaraha laga gubo badarka laga gubo ceelasha laga duugo maxaa keenay ileen xabad way dhamaatay xabadna ma aragtay dadkan lagu malee karaa leetirada ay ka bateen waa qoomi sida shinnida ilaah u badiyso sida lagu lay kara maanta waan cuntada laga xirto marka cuntada laga xirina xaqee ka imaatay idaas weydiin horta waa beerahaaga waa dhulkaaga wadooyinkaaga dhulkaaga dhexdiisa maanta marka nin rag oo intii maado cuntada ka xirinaay maadiga horta inta qabatid ayaga iska soo saartid oo baqaarahaaga gashatid waxaaga dhan ayaga cunna qabateen saartid aragna the rest of Somalia sidee ku noolaanayaan si u wada dhan yihiin hawiye daaro dir waxaa soo dhan saaxiib hadii runta la sheego waa dad u tashtay qoomiyadani digil oo mirifla oo dhahooyo waa dad ee oromo ha oromo waa ahay waanu ku faana waana jeclay inaan oromo noqdo laakiin soo inaan braad ugu noolaado waay se ugu noolaan karaa marka waa inaan dhulkeena xoreysano sidii budlaan ay u xoreysteen tiiri qabiilada
kale waxay badsanayaan kiiladaha iyo toodulashooda budlaana jirto kiiladaha iyo to qaatum isteeda soo socoto waanada daarood waxa jiro jublaana la jublaan waxa la siiyay kiilaha daarood saddex isteeda inay saas qaataan raba waxa ku soo raahwiye saddex gobol oo u kala jirta labo galmudug iyo xoolo baxay hirshabeel banaadir isteedo inoo dhistarba hadana adiga dhulka jiro baaya lagu weeymana xulii waa kulaleenahay madaxweyne ku xigeenna si maxalluye bokol ogaadeena daarood inta kale adiga maanta waxaas ku weeymanaysa meesha ishabeedaw lo biya ka soo do intaas bisa leedahay lagu dhaha ani markaa waxaan leenahay Cabdiciis Maxamed lafta gareen Cabdiciis Maxamed lafta gareen aniga waa taageeran dad badan aan ka celiyay ayagoo xataa wax ka sheegay xilliyo ku fududaanayo laakiin there is a time Cabdiciis Maxamed lafta gareen laga soo horjeesanay waa time KY ciidamada oo dhisay waan aragnay dhulasho oo dhisay waan aragnay laakiin ciidankan la dhisaayo daa ku socoto jirooyin ay maanayo maxay qabanayaan waala bedelaleemiya ayagoona dadkooda xoreynin ani waxaan dhihi Cabdiciis Maxamed lafta gareen hadda meeshaas rabtay inaad ku soo laabato aad joogto dadkaaga xorey siday kuu jecelyiin u xorey haddaad u xorey kari soomaa waxaa iidaanta Shariif Sakiinkaana dunidu ugu necbeeno iimaado oo la qabsado laba mid tahay la kala saar in oo lafta gareen oo dadkan xoreeyo hadoo soo yahay aan ognahay oo sheeganayo laakiin actionka wali aan ka arkin laakiin siyaasiyan aan ka arkoono inuu suubiyo haddii kale Soomaaliya Shariif Sakiin ay imaado waxaa soo hartay Cabdiciis Maxamed lafta gareen maanleed wuxuu saxiixay labo uruf inay maarato tartamaan Soomaaliya intee qadiidiisa isagana ka joogta maanta Cabdiciis waa ku kacsanahay laakiin soo ma ka soo horjeedin in muxuu saxiixay taas oo taladaas oo u diidi waay midteeda kale dani markuu ka xanaaqayay xamar saxiixa oo la saxiixay waay oo Cabdiciis maalin kasta ugu taala saxiixiisa midteeda kale weli ma dhicin madaxweyne digli mirifla oo dhahayo aniga waan ka goonay kiiladaha iyo dowladda Soomaaliya waan u gooynay xirika waay u dhicilaada maxawayeto raxaweynayada maxawayeto 4.5 nimada inay foogataa ma soo toogsatay imisa waxay ku qaadataa awooddeeda araray ayadoo ana intaas maanta lii kala saari laayahay soo waxaan rabaa intaas qof ii soo kala saari minteeda kale Soomaa haddii aan lii baahanyahanaa nin dhiig leh halii dhiib ciidanka oo daraawishta waxaan ku tusayaa xataa Cabdiciis inaan marka qaadanno dagaalkan galo geedaha akaadish iyo dhal shabaab intoo ku jira assalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatu macnaheeda wa calaykum assalaam wa raxmatullahi wa barakaatu